wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumeysiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay dalka dibadiisa uga maqnaa xaalad caafimaad ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degan ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhaweeyay wasiirka ka qayb qaadanayay xildhibaano, salaadiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla soo dhaweeyna ka soo jeediyay wasiir ku soo dhawow dadku siduu haddii bidmaayo niyadda kugu hayana intana kaaga markhaatiya britana deesaas unbayn ku wada shaqaynaynaa haddii bidmaayo ana ilaaw alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay caafimaad xanuun yar u tagay kadib caafimaad inoogu yimi ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadka soo dhaweeyeena aad iyo aad iyo aad mid walba xilkiisa baan ku salaamaynaa soo dhaweeyneynaa wasiir xasan oo muddo uga maqnaa xaalad caafimaad dalka haddana dib ugu soo laabtay iyada oo xaaladiisii caafimaad ay boqolkiiba boqol tahay xasan maxamed cali oo xaalad caafimaad ku maqnaa waan u ducaynaynaa ilaahay caafimaadkiisa u siyaadiyo anagu markii horena halka ugu sii ducayno hadal badan ima yaallo dadkii o dhan baa isigay wasiirka aad baan ugu farxnay waana soo dhaweynay waa ku mahadsan yahay salaantaan ku soo dhaweynay dhammaan reer somaliland oo garoonka ku soo dhaweynaya taasina waxay tusaysaa muxubada iyo kalgacalka wasiirka loo qabo mudane marka uga horeysa ku soo dhawow dalkaagii hooyo maadaama ilaahay adigoo caafimaad qaba uu ku keenay runtii waa farxad baan maanta dareemaynaa haddii aanu nahay bulshadii reer somaliland qaybaheedii kala gedisnaay oo dhan wasiirkii oo marka horena duco nagaga amba baxay oo halkan aan uga sii ducaynay marka labaadna isaga oo nabad qaba halkan ku soo noqday. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Yurub Abiib. Wasiirku xaalad caafimaad buu wadanka uga maqlaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillaah xaaladii lagu qaaday maanta xaaladdu ku socdo caagihiisa. Ilaahay baynu ugu mahadcelinaynaa caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay baa haya. ilaahayna waxaan ugu baryaynaa sida cudurkii caafimaadka ugu bedelay inuu ilaahay caafimaadka u sii siyaadiyo insha allah bismillaahi kariim oo xanuunkii halkaa uu kaga raystay ilaahay uu kaga ekeysiiyo ayaanu ilaahay uga baryaynaa anigoo ku hadlaya afka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaan aad iyo aada usoo dhaweynayaa wasiirkaygii oo caafimaad qaba ku soo laabtay waxaanan uga mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee faraha badan leh halkan ku soo dhaweeyey ilaahay caafimaad inoogu soo celiyey waxaan kaloo wasiirka u sheegay aniga de wasiirka uleba macalinkaygii ah oo labadaba haysto anigu saaka 8 diiwaan berbere ka soo baxay bana saa 17 awdal ka soo baxayey meelo badan oo kalena waa laga kala yimi sida waxa la kugu yimi dadkaagii iyo waddankaagii kusoo dhawow baanu leenahay adigoo caafimaad qaba dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumeysiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland xasan maxamed cali oo si ballaaran ugu mahadceliyey dadweynaha salaadiinta xildhibaanada iyo sidoo kale madax dhaqameedka soo dhaweeyey ilaahay bay mahad u sugnaatay alxamdulilaah ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey ilaahay baa mahad leh mar labaadka dadkay soo dhaweeyey ee faraha badan leh dareenka ila qaybsaday xanuunka saakaarka isugu yimi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo mahadnaqayaa markii aan xanuunsaday dad badan ayaa gurmad galay gurmadkaasu wuxuu suurto geliyey in xilli deg deg ah aan helo waddo iyo dariiq aan dhakhtar ku gaadho dadkaana aad baan ugu mahadnaqayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta caafimaadkaygu waa taam meel allaale meel aan maanta ka cabanayo aan isleeyahay waa ku xanuunaysaa ma jirto ilaahay baan ugu mahadnaqayaa xariir maxamed kosaari star tv hargeysa